kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska oo toddobaadkiiba marad ka daawataan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland studio-ha aanu ku leenahay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Bashar Garaasa ayaa barnaamijka toddobaad walba halkan idinkaga daadihiya. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti noogu ah Faadumo Diiriye oo iyadu ah u qareenta haweenka iyo arrimaha qoyska, isla markaana door muhiima ku leh haweenka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba. Faadumo, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland TV. Soo dhawow, bal waxaad warbixin naga siisaa ururkaaga iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo xilligii ay shaqada bilowdeen. Faahfaahin adigoo noo siinaya. bismillaahi raxmaan raxiim. Waa soo dhowahay, waa mahadsantihiin Puntland TV. Waxaan ka shaqeeyaa ururka aan wax ka aasaasay Samafal Development Organization oo ah urur u qareema dumarka iyo maaragtay dhalinyarada iyo caruurtaba. Waxaan ku shaqeynaynay ilaa 2000, waxaan halkan ka bilownay 6 ilaa hadda. Laakiin waxaan soo degnay awal wa imaan jiray alaabaan keeni jiray waxyaala caawimaada. Waxaan hadda soo degay oo rasmi aan u noqon oo rasmi aan u noqonay 2010-kii ilaa hadda. Waxaan ka shaqeynaa gobollada Puntland oo dhan. Hadba meeshii maaragtay aan hawl ka helo waxaan soo u badnaa last 2 years-ki u dambeeyey nugaal oo ayl iyo garoowe. Waxyaabihii aad qabateen oo aad haweenka u qabateen maxaa la oran karaa, laga taaban karaa? Waxyaalahaan qabanay waxaa ka mid ah waxbarashada dadka dhalinyarada iyo haweenka waaweynba, xirfado oo aan siinay oo kala duwan. Waxaan qabanay oo kale wacyigelin badan oo jenderka oo rag iyo dumarba ah oo aan ku shaqeynay oo aan 5 gobol kasoo shaqeeyey oo maaragtay Puntland ah. Waxaa jirta wacyigelin xagga maaragtay tacadiyada iyo dhibaatooyinka dumarka loo geysto oo aad baan waxuga qabanaa. Waxaan wax ka qabanay oo kale hooyada, imaada iyo dhallaanka oo wasaaradda waxbarashada wasaaradda caafimaadka iyo aan sensitation waxa yidhaahdo xayeysiis aan u sameynayay dumarka inay ku dhalaan isbitaalka oo aanay guriga maaragtay hooyadu aysan ku rafaadin barnaamijkii kaarma. Waxaan ka qaadanay qayb, waxaan kala shaqeynay UNFPA iyo CCM oo aan iyadana u sameynay research oo dumarka inteebaa ku dhasha isbitaalka inteebaa guriga ku dhasha. Kabacdina ay UNFPA nagala shaqeysay iyo wasaaradda caafimaadka inaan gudbino bal dumarka. Waxaan wax ka qabanayo kale marka ay dhibaatooyinkan shuban biyoodka ay yimaadaan, wasaaradda ayaa iyo annaguba waxaan iskala kaashanaa sidii aan uga gudbin lahayn saabuuno iyo wacyigelin iyo dadka inaan xataa ardaydii waxay igala qayb qaadatay aada ila shaqeysay, saxaafadda ka qalin jabisay oo tiim aada u fiicnaa ahaa markaas maasha allah last year. Marka waxyaala badan sembrina waxaan ku jirnaa wacyigelinta oo ah inaan dadka ka wacyigelino waxa la wixii dhibaato ah iyo wixii tacadiya ah. Inta badan waxay ii sheegtay in aad haweenka guryaha ku dhala aada wacyigeliya siiseen, isla markaasna si ay goobaha caafimaadka ugu bataan haweenka Soomaaliyeedna. Faadumo, waxaa la oran karaa inay boqolkiiba ay isdhigtaan 100 oo guryaha ku dhalaan oo sakhirtaan, dhibaatooyin badanna ka soo gaaraan. Intaad research-ka sameynayseen, marka qaab nooceeya bay idinla tacaamulayeen? Teeda kale, cadadkii badnaa oo maaragtay ay ku badnaayeen inay guryaha ku dhalaan ma is leedihiin, waa soo yaraadeen? Run ahaantii markii aan wareysanaynay oo aan research-ka sameynaynay waxay ahayd 90% guryahay ku dhalayeen, 10 baa helaysay. Waxayna ahayd hadalladoodii iyo halkudhigoodii, ilmihii baa yaryar oo kama tegi karo, dhaqaale ma haysaan isbitaal ku tago, tagsigii ma heli karo iyo waxyaala lamid ah. Umulsada ii dhow oo halkaana la iiga yeerayaa, marka umulsadana waxaa wala communication baa imaanaya oo qofkii markii ay maaragtay sidii la rabay ay ilaahay u kala keeni waayo dhakhtar bay u baahan tahay. Run ahaantii markii aan ku dhaadhicinay waxyaala badan u sheegnay bacda tacab, run ahaantii aad bay hadda isu bedeleen. Dumar badan baa isbitaalada ku xiran, MCH-dana aad bay hadda u buuxaan markaad tagtid ismaayada. Waa beri oo kale iyo kan ku yaala dowladda maaragtay meeshan waxaan ku dhahaa Gambool, kaa kale oo ku yaala waxaan ku dhahaa Hodan xaafadda injida agteeda, aad bay u shaqeynayeen. Run ahaantii waayadii dambe waxaad moodaa inay aad haddii loo sii badiyo maaragtay in laga caawiyo waxyaalaha kidska oo qof markay dhalayso hooyadu iyo xoogaagan isbitaalka ay ku tegeysay iyo waxyaalahaasna waxaan filayaa inay sii badan lahaayeen. Hooyooyin badan oo danyar aan awoodi karin tagsigaas inay helaan, taasna mar baa wax lagaga qabtay wasaaradda iyo hay-adaha qaarkood ay aada wax uga qabteen. Marka adigu iskaashi bay u baahan tahay iyo in laga wada kaashado oo lagu dadaalo iyaguna ay helaan
شان هوی کدیر که آبادان و حیال ها گرو کرده، هوی دا مارتی نقاله عزت ها ایدا یا کاش علی مارتی نقاله هدی و هدی، این نوش هدی کمیت بعد است. مرکا ادو سوفا و کفی عینه سدهره. ادیاد، این فاطمه، انت انا موضوع عسکر بحین، ایم هچ علاه اینا نیجن بلو حکا ویدیو و هچیله هوی آبادان و دگان دنک کامم که. و یکوان هلیکرینیم دیبا یک هلیکرین لعکتی ایس بیتال کوچکی هاین آخله این هوان کس موسمیسیان میل قو به اسپتال و ایجا کاغذ و میشه کنولی هین آخله مکعوسیان بالش آرام کرده اسپتال است میشن لکن وحشت هلتی پستیال لگ سمی میل حق حیاتشه و ایو سرده ایو های آدم اینترنشنال کایس کاشدن این هلتی پستیاش هست تگان لکن وحکلو چرت اسلامها اما دو مرکب بدن آب و کشقی دکن ای دی بی سی دادت شقی و بدینهن ایجا لفته گذاه حی سو آذان الله حریران ام سی اشید اودو ام سی اش کن وابری با اودو هد کن اودو لکن کام کافق بیان لحین ام سی اش اودو وحد مدا این باور بدن هد کد حشقی سکامم کی وحیال بدن با اسم بدیله و داد کی سو برانیان اینه مارکت او بهینه ضرور ایتای داد کی اینه لفته گذاه کامیم که دیگه ایباب ورایی رکتان داد کی قاضان که گن عسدان مرکه فسیلیتی دی سیده هر ماهن و سو فیعنانیان و او بهینه استیل لعایی و حیال بدن عو ماده او بهینه لکن دلم و دهی لکره حال مر بن آدم لغت شناین واسه گرنه کتاه دیوات دیلیه مرکه اینا بسکوت شنایا آن قبایلی کفی عنده اینا داد کل اجنبی ایه های آدک لغت شن وته انت صدین کو صبح هنو موضوع عاس ایو هوان ک ای قاب ک ای مارکتی ادو عوسین ایو ایو اینه هوی دو کل شمر ول با گوب عف ماده ایدو ای اد مهم ات های امبرامج ک هوان ک یارم عقیس ک بدن تیفی ای تدوات کی وقت لگل مر اینه هوان ک سومالیت ای داو دانا ای لح طیب لحال لعنت کقاضان نسیده هوان ک انو گوب رادو چین های اینه کل الان گوب عف ماده ک ایدو اد اد مهم ای ات های این هویت و کل شکوه عف ماده سی ایده ای علمیه دبلو بد بادیو این تاسن که ایمان اینا این قاب کی مارکتی ای هویون کدوم عاوسیم ای وحنا هد ایمان اینا این دنک سیاست ده هوین ک این فضم دور انتله بالو آرن کره هوین کوی کوی لان کران سیاست دادل ک سیاست دمرکت ره دی سیاست ده هوین کو دور بدن کماله هد سومالی آرن مکل آفیریو این بدلان خاصان ماهن سومالی آن هواين کو دارویم کمال سیاستا و حالکه نیه سبب بدن سبب هست و حب بدن تا هواين که مرکی ای مارتی حق برلمان کردنی حتی مر دان تو حق برلمان که میبیشتر تو سمت که حتی آها و دارشویم کی دوم بدن باکسوب حیرن هانتی نگه دن نگه فی عنان ویچران معمول قبل ازهان معمول کلا و نگه فی عنان ویچران معمول آنکه فی عنان ویچران مدح بیانن های بلشده وحاهر تاعن دمرك بلشده دمرك بلشده كم ديه بلشده سوامالية دمرك ده كيهين قيب وين أي كيهين أو كم بديه رجي واحد مدائنة سنان تاع حقاس أي سنشرين وحنا كيني صدمر ويه وده ليس قرقي بيشوك تاب على ليه هاي أما الرجال كلا قبل ليه هاي وحيال بدن ورقم كيني يوم عرتي مجتمعي أين كل إحنا لين وسبب ويهاي بعنا كينتي لكن هذا واحد مدائن بدن این لوگان یه دو مرکز این سیاست دا مرکز گلان این تو دا بدنی ای کون اکسیهین معمولیت یه ودی دا حوشا ای لایک مذاي ای یه وسایل بحث سی ابدیهین سی دوسیر دا قله سی دا مارکتی دیچیه دا نکستوی نگو بدنین هدنا داد کی وحقبتی هان قبادت بدن و آدش شقیه و حوش ودی رج بدن دامه این چرند قبلها این هوان این رکد آمو آکلام کان اینو این عقب دو گو بدن آکا قبضان کرته اینه ای سیاست دیوکو لحم المان آو رکی وحلا قیب سدان محل آورن کرده حال آورن کرده ایجی این یارکه بلشی دیالش قیانیان آو رکی که بدهی هدک سوقات لحن ای لح المان لب قبلا محیط قبلا کرده محیط کم بل مکرده محیط کرده نگون کرده محیط کم نگون کرده رای گو دمش قیانی و هوای مرکه این 10% اتهای اما 2% یعنی اتهای این صدح قيبوت با لبا قيبوت أما قيب كم إذا أتهاي أيات كمنا مل مكرتا وحنا كبدل كرتا لكن مركا يجي بقى يكويرينهين وح يكورن كران يا وح يكبدل كران ويرتها لكن هل باشرتا سو بديهين نظام كسياسي كشر سومالي أوردن أي وح بيه هاي مت سجس ليسن قف بمشي لودي بس سو بديهين يا أسكم مع مشاتكم أما معمولان سيدي لوجو تلاقي دلك كان أمضة تلودي بمسير كذي أنت رادني سوا few people هذي أمضة 20% من المدة تكوالة تقله أو كش قيني يا معمول كوه حكى الله يا good Somalia أن ما بدنا
marka hadii aan qofkii quality gi uu lahaa lagu geeyney shaqada ee lagu geeyney qofkaana ii dhibay oo qofkaana wada ay wadaan isimadii oo iyaga dhibay isimadii wadnaha ka qabtay siduu warqad ula daba ordayay ama madaxweynaha sidii loo soo agfarisanayay oo qofkani uu habeen maal uu agtaagnaa wuxuu eegayaa inuu iska fajiyo wuxuu dhiibayaa wuxuu san qaban karin ba waxa laga yaabaa inuu san mas'uuliyad qaadi karin ba qofkaan waxaana keenaysa sembar waxa wax raadiya waa dadka iyagu aad u raadiya oo nafta duldhiga waa dadka iyagu luuseriska dadka wax la soo doonta oo wax yaqaana oo yaani ilaahay ka cabsanaya oo maamulka iyagu siday taa u qabanaya waa yar yihiin adiyad in shirkad dib u eegista dastuurka Soomaaliya magaalada Muqdisho lagu qabtay waxaad kaga qayb gashay adigoo mataliya Puntland in qaab noocay shirkaas u dhaca shirkaas qaab wuxuu u dhacay laf dhaafurayo dib u eegista dastuurka waxaana ka soo qayb galay Soomaaliya oo dhan dal iyo dibad buu la isugu yimid looma kala harin run ahaantii mana uu san xumeyn aad iyo aad buu aniga ila qiimo badnaa dad aad u badan oo rag iyo dumar la ayaa yimid maamulada ku midoobay dastuurka yacni federalismka oo dhan maamul walba dad bay soo dirsadeen trace leg anaga waxaan maleynayaa 25 qof iyo 5 qof oo kale oo adigu kor socda ilaa 300 qof aan ku tagnay bidlaan ahaan oo uuna hoggaaminayay raisul baarlamaanka soo bidlaan iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada wasiirka dastuurka bidlaan run ahaantii ka qaybgal fiican baanu anagu shaqsi ahaan sameynay intayadii meesha tagtay qof walbaaba gruub ku biiray iyo 2-3 baan ugu biiraynay 3-6 qodob baan laga hadlayay 6 qodob baa laga diskaas kareynayay oo ku saabsan dastuurka aad iyo aad haweenka imisa ahaydeen haweenka Puntland haweenka Puntland waxaan ku tagnay intaas civil society-ga waxaan ahayn 3-4 dumar ah oo 3 bunsa ah iyo 1 nin bunsa ah wasaaradan waxa ka socotay gabar inta kale waxay ahaayeen xildhibaanadu rag bay ahaayeen marka run ahaantii kuma aana yareen waa maasha allah waa tahay markii aad soo laabateen oo aad dib ugu soo laabateen Puntland haweenka Puntland iyagu siyaasadda daneeya qaab noocee bay idinla tacaamuleen oo maxay idinka weydiiyeen aragti ahaan shirka waxba lagama weydiin annaga waxaan rabnaa hadda inaan u qabanno shir oo aanu kala hadalno wasaaradda haweenka ayaan rabnaa waxaan joognaa waa 3 beri soonkii baana la soo kulanay marka weli imaanaan cidna ma wareysan annaguna cid uma warramin aad iyo aad markaad fiiriso Faadima horumarka ka soconaya deegaanada Puntland haweenku markaad aragto indhaha gelisay door muuqda ku leeyihiin baa la oran karaa horumarka ka soconaya deegaanada Puntland hadday ahaan lahayd dhaqaalaha hadday ahaan lahayd siyaasadda iyo hadday ahaan lahayd arrimaha kale oo bulshada absolutely waa ku leenahay waxaanay qayb weyn bay ku leeyihiin qayb labaax bay ku leeyihiin waxyaalaha markaad aragto dumarka hadda waxyaalaha haddii dhibaato dhacdo haddii masiibo dhacdo haddii dagaal dhaco haddii waxyaalo yimaadaan bulshada runtii qaybta ugu weyn oo maanta wax soo saarka iyo breadwinner ka ah breadwinner ka ah Soomaaliya ama Puntlandba waa gabdhaha hadday noqoto ganacsiga hadday noqoto tabarucaada hadday noqoto horumarka dhinac walba waa ku jiraa gabdhuhu waana horeeyaan number 1 bay ka yihiin run ahaantii xagga siyaasadda baanu ku liidanaayo siyaasadda ku yarnay maahane xagga bulshada arrimaha bulshada iyo maaragtay dhaqaalaha iyo ganacsiga waxa maanta magaalada ganacsigu waa weyn iskala waa gabdho dadaalayana ilaa iyo maaragtay caano iyo shaah karinaya ilmo ka masruufaya iskuuladii maaragtay ka bixinaya jaamacada u diraya waa hooyooyin runtii aad bay dhinaca dadaalka ugu fiican yihiin uguna horeeyaan cid kaga horeysa ma jirto rab kama warqaban ilmahood meel ku sugan yihiin waa tahay waxaan jecelahay waa tahay daawadayaal weli waxaynu ku wada jirnaa waa barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland asxaabta gadaal nooga soo biirtay daawadayaal barnaamijka waxaan jecelahay inaan asxaabta gadaal nooga soo biirtay gadaal ka xasuusiyo barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa door intee la eg ayay ku leeyihiin haweenku siyaasadda dalka iyo weliba haweenka iyagu markaas ka qayb qaata siyaasadda dalka door intee la eg ayay ku yeelan karaan horumarada dalka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka soconaya haweenku qaybtee ayay kaga jiraan baan barnaamijka ku falanqaynaynaa Faadimo Diiriye ayaa barnaamijka marti igu ah barnaamijkii ayaana bartanka kaga jirnaa daawadayaal waa tahay Faadimo waxaa jirta haween iyagu aad u firfircoon marka aad eegto siyaasadda markaan ku soo noqdo siyaasadda aad ugu firfircoon oo marka aad arkaysid golayaasha ay joogaan wanka galaya ragga qaarkood
een mal oran kara iyagu hoganka wadanka qayb ay ka noqon karaan haweenkaas oo kale markii loo fiiriyo dadaalkeeda iyo juhdiga ay bixinayso maba masa dhacdayba hadii aan su'aal kale ku sii weydiiyo maba sa dhacdayba gabar iyadu ku soo baxday kulayaasha een dawladda een way jiraan een dumarku run ahaantii een sida ay wax u wada yaqaanaan ama u dadaalayaan siyaasadda uma wada raadiyaan dumar badanoo waxaa jira een bulshada aada uga muuqda een hay-ada international ka shaqeeya een ka shaqeeya ururada bulshada kale een lokalada NGO-yada ka shaqeeya ganacsata ah laakiin aan weli siyaasaddii inay u banaan baxaan u bislayn amase uu ka celinayaa waqtigan la yiraahdo howlahan la yiraahdo maaragtay een odayaal dhaqameedka oo een laba nooc weeye dumarka siyaasad soo gala kuwana waxaa magacowda dowladda markaas iyadoo wadanka qabsata ama madaxda maamulka sare madaxweynaha ugu horeeyo een kuwana waxaa soo geliya oo gelbiya reerahooda marka gabdhaha waxay ku yar yihiin reerku gelbinayo reerku waxay leeyihiin gabadhaan annaga ma qabno reer kala qaba hadday doonaan gabadhii waxaa laga yaabaa inaysan reerkeedii guursan reer kale guursato waa waxyaalaha caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan oo gabdhaha u diidaaya marka gabdho waxaa jira run ahaantii siyaasadda danaynaya doonaya door fiicana ka qaadan lahaa laakiin waqtiga uu saamaxaynin ama ha noqoto dhaqaale ay ku bixiyaan oo ku maaragtay kusoo baxaan ama ha noqoto in aysan iyagii maaragtay ay ceeb la tahay inay saa wax ku raadiyaanba oo iyagii ay isulaqaystaan dad waxbartay oo dhisan oo mujtamaci banaankoodii ka arkayo oo jeclaan lahay marka ana waxaan dhihi lahaa next time in aan dumarka yaacaya keliya la eegne la yidhaahdo who is who yaa ka bixi kara halkan fado markaan eegno hadda gadaal ugu noqono in xildhibaanadii hadirtaan dowladda marka la dhisayay soomaaliya farmaajo xildhibaanadii laga xuliyay deegaanada oo kale caqabadaha ugu badan oo gabdhaha qabsanayay waxay ahaayeen dhanka odayaal dhaqameedka oo waxaa jiray gabdho xildhibaana noqon kara oo wax bartay oo ay reebeen odayaal dhaqameedku iyagoo misaal uga dhiganaya tani waa gabar nama mateli karto oo kale maxaa ka oran lahay arrintaas iyada arrintaasi waa arrimaha dibdhaca noogu wacan gabdhaha wax qabanaya ama dumarka dadaalaya ee wax qaban lahaana ay wax ku waayaan waxaan dhihi lahaa odayaasha gabdhaha waa u simantihiin iyo wiilasha labadaba idinkaa dhalay idinkay idinka yimaadeen waa dadkiinii wax cadaalad sameeya wax kaloo iraahda ma garanay inay u cadaalad sameeyaan gabadha iyo wiilka labadaba oo midka wax qabanaya ay maaragtay mid walbaba ay tusaan hadda wiilasha waa wada arkeen bayla tahay gabdhaha inay tijaabiyaan baan u jeclaan lahaa gabdho badan oo dadaalaya wax qabanayaa jooga haddana xildhibaanada bulshada oo soo socda waxaan oran lahaa dadka cusub hala tijaabiyo dadkii hore waa la arkay ogaatahay faadma gabagabadii barnaamijka aanu joognaa su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay gabdho badan oo dhallinyaro oo waxaa jira waxbartay haddana aan helinin shaqooyin u qalmo qaarkoodna anaba helinba shaqaba oo guryaha iska jooga oo kale gabdhaha saameynta dhibaatada haysata xaggee bay ka timid baa la oran karaa waddanka waa siyaabo badan laakiin qayb baan kaaga sheegayaa gabdhaha laftigooda ayaa caqabad isku ah shaksiyadooda qofku markuu personal dhisan yahay ee uu u diyaar yahay inuu shaqo qabto shaqo waa buuxdaa wadanka laakiin shaqadiiba waxaa loo arkaa qof walba wuxuu raadinayaa inuu kursi fadhiisto internationalka iyo hay-adaha iyo wasaaradaha iyo meel madax ka noqdo madaxnimada waxay fiican tahay in hoos laga soo bilaabo inta badan akaadxagale faadma gabdhuhu waxay ka cawdaan goobaha ay shaqada ka doonanayaan oo kale bay ka cawdaan waxay dhahaan mas-uuliyiinta meeshaas joogtaba dhibaat aan kala kulanaa dhibaatooyin ah inay annaga shaqada markaan weydiisano ay si kale wax nooga akhristaan oo kale bay ka cawdaan okay waa wax macquula waxaan ku odhan lahaa gabdhahaasi ha sameeyaan in ay iyagu sameeyaan isdhexgal qofka kan aad ka cabanaysid waxaad ku tijaabisaa inaad tidhahdid volunteer baaba kula shaqaynayaa waa inay volunteer gabadha jaamacadda soo dhamaysay afarta sano jaamacad ama shanta sano jaamacad soo dhiganaysay hal maalin oo volunteer ay ku shaqaysay ma jirto ay practice-ka soo samaysay practice-ka ku yar gabdhaha sida u badan yihiin anigana hadda ka hor barnaamij baan tijaabinay oo 120 gabdhood oo UNDP ay naga caawisay ayaan jaamacadaha kasoo qaaday gabdhahaasi inta imaanaysay ma dhammayn 30% 120 gabdhood 30% maahayn gabdhihii mintidka ahaa albaabadaan u garaacnay hay-ado iyo maaragtay kuwa dowli ah iyo kuwa privateba waan tagnay albaabadaan la garaacayay waxa waaye gabdhaha kasoo baxay ilaa hadda way shaqeeyaan shaqana way heleen kuwana iyagaa ka tegay iyagoo shaqaystay ka tahriibeen waxaa keenaysa personal horta inay u dhismaan oo yidhaahdaan maalinkay jaamacadda bilaabaan buuggan iyo qalinkan wuxuu u baahan yahay practical
inay practical sameeyaan oo ay labadii semester ama semester kiba labadii semester ama saddexdii semesterba inay tagaan afar week inay soo shaqeeyaan ama week inay semester kiba soo shaqeeyaan ay tagaan meel ay bartaan oo wixii ay barteen lagaga shaqeynayo meesha ay tagaan marka haday community mobilization baratay haday baratay office management xafiisyada dawladda dadka shaqeeyaa la leeyahay badankooda qof walba wuxuu rabaa mushaar inuu qaato horta bal dad badan hadda waxaan aad ugu ammaan jiray wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada inkastoo hadda ayaamahan aan la socon hawlahooda waxaa jiray dad badan oo volunteeri ah oo waxay soo barteen educationka iyo caafimaadka waxay tegi jireen wasaaradda si ay volunteeri ugu yihiin oo la shaqeynayaan shaqay heli jireen wayna u badan yihiin ardada shaqada hesha oo dibadda ka timaada halkaasay u badan yihiin qofka hadduusan isagu isu soo saarin uusan isbarin qofkan uu la shaqeynayo shaqo wanaagiisa dabeecaddiisa dadnimadiisa kartidiisa isagu inuu isbaraa la rabaa isbaraxo cidina ma oga uurkaaga kuma jirto qofkaa u tegaysid waxaa laga yaabaa albaabka inuu kaa xirto marka u dambaysa markaad dul qaadatid mar iyo laba iyo saddexii u tagtid oo marafaraadka aad warqadaha u qaaqaatid oo aad wax u garaacdid oo aad waxyaalo badan oo maaragtay muhima aad u qabato uusan qofkan qabsan karin ama isaga ka maqanba waxaan qabaa inuu qofkaa shaqo helayo waxa waaye dadka shaqada raadinaya waxaa ka maqan sabrka waxaana ka maqan practical in loo shaqeeyo oo la tago oo volunteer lagu shaqeeyo horta bal volunteeriga hala barto dadku inaysa isagoon lacag iyo cidna waxba weydiin guryahooda baris ka cunaane weli guriga hooyeed bay gabdhuhu joogaan wiilashna joogaane bal shaqada dadka inta hadday shaqo tegi lahaayeen ama iyaga laftigooda dhexdooda intay group samaystaan sida wiilashii yaryarka dhalinyarada diaspora iyo kuwii halkan ka yimid oo sameynaya deliveriga inay u sameeyaan dollarka ka qaadaya dhalinyarada xaafadaha raashinka u deliveri karanaya shaqada waa la abuurtaa adduunka shaqadu dadka dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxda iyagaa abuura oo u geeya miisaaniyad baa lagu geliyaa abuurka ay shaqada abuuranayan marka waxaan qabaa aniga nidaamka shaqada loo wajahayo ama loo raadinayo ayaa boqolkiiba boqol ahayn marka bal arrimahaasna mar inaan jaamacadaha kala tashanaan rabaa oo aan alan laftigayga lecture ka bixiyo sida shaqada dadkan loogu raadin karo iyo dadka iyada oo dhibaato kalena way jirtaayo dadka ka soo baxaya jaamacadaha iyo baahida isma lahan waxay wada baranayaan community development iyo waxay wada baranayaan office management meeqa office baynu haysanaa meeqa community annaga xoola aynu leenahay xoolaha hala barto ganacsiga businesska ha bartaan businesska xataa hala kuciyo meel weyn oo waxay samaysan karaan qolada businesska business management oo businesska ay barayaan dadkii maxay wax ka helayaan maxay wax ka heli karanin yacni researchyay samayn karaan waxyaala badan oo la qaban karaa jira dadkii waxa waaye waa lasoo wada fadhiyaa waxaa rabaa oday nabadoon iyo nin xildhibaan inuu garab ka qabto oo geeyo madaxweynaha iyo wasaaradaha iyo geeyo oo shaqo la raadiyo that's not fair qofku ha abuurto shaqada waa la abuuran karaa shaqada waxyaala badan oo la qaban karaa jira laakiin maskaxda ha laga shaqaysiiyo maskaxdii baa waxaa moodaa inay siday cunno cunaysay oo gurigooda u joogtay oo practicalkan iyo maaragtay researchyada ay samaynayaan iyo internationalka ay la xiriirayaan iyo ay gelayaan waxyaala badan bay ka xiganayaan googleka hadday galaan ay ka baranayaan marka taas waa dayac xagga dadka shaqada raadinaya laftigooda dayac badan baa ka jira waa tahay daawad barnaamijka haweenkii arrimaha qoyska oo toddobaadkan ay marti noogu ahayd faalmo dibiye oo guddoomiye ka ururka samafal iyadoo markaasi u qalinta haweenkii arrimaha qoyska iyo weliba dadka tabaalaysan oo iyagu masaakiinta intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa oon kaga mahadcelinayaa faadumo barnaamijka toddobaadkan qaabka aad noogu sharaxday iyo weliba dhiirigelinta aad siisay haweenka soomaaliyeed barnaamijka anigu bishro garaasa ayaa idinla socodsiinay wuxuuna idinkaga imaanayaa studiyaha dhexaana ku leenahay magaalada garoowe caasimada puntland barnaamijkan barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu